kafaa lo'da quwadaha milatariga dunida ee lagu magacaabo Global Firepower ayaa soo saaray liis uu ku qoray sida ay u kala sarreeyaan wadamada caalamka awood ahaan dhanka milatariga, wuxuuna si gaar ah uga soo xushay qaaradda Afrika 35 wadan oo Soomaaliya ay ku jirto. Sida badanaaba ay horey u ahaan jirtay, Soomaaliya ma aha dalka ugu hooseeya liiskan, inkastoo aysan ka muuqanin kaalmaha ugu wanaagsan. Masar ayaa ah waddanka milatari ahaan ugu awoodda badan qaaradda Afrika, sida lagu xusay wargeysku warbixinta uu soo saaray, waxaana ku xiga dalalka Algeria iyo Koonfur Afrika. Dalalka Nigeria, Morocco, Ethiopia, Angola, Libya, Tunisia iyo Sudan ayaa sida ay isugu xigaan u buuxinaya 10 waddan ee ugu awoodda badan milatari ahaan qaaradda Afrika. Inkastoo ay jiraan dalal ay awoodda milatariga aad isugu dhow yihiin, farqi sidaas u weynna uusan u dhaxaynin sida Sierra Leone, Gabon iyo Afrikada Dhexe. Haddana waddanka ku yaala cirifka ugu dambeeya ee geeska Afrika ee Soomaaliya ayaa ku jira kaalinta 34aad. Soomaaliya ayaa milatari ahaan dhinac walba uga awood badan waddanka Liberia oo ku jirta kaalinta ugu dambeysa ee 35aad. Hase yeeshee, waxaa xusid mudan in la sheegay 35 waddan oo keliya, halka dalalka kale ee Afrika ay ka badan yihiin 50 waddan. Taas micnaheeduna waxa ay ka dhigan tahay in dalalka aan liiskan lagu soo darin ee qaaradda Afrika aysan milatari ahaan u dhisnayn. Halkaasna waxaa ka cad in Soomaaliya iyo Liberia labaduba ay ka awood badan yihiin dalal kale oo ka tirsan qaaradda Afrika, kuwaas oo aan xogtooda lagu soo darin liiskan. 35 waddan ee wargeysku uu ka soo qaatay qaaradda Afrika ayaa kala ah Masar, Algeria, Koonfur Afrika, Nigeria, Morocco, Ethiopia, Angola, Libya, Tunisia, Sudan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Kenya, Zambia, Uganda, Chad, Zimbabwe, Ghana, Niger, Mali, Botswana, Cameroon, Sudaanta Koonfureed, Tanzania, Ivory Coast, Mozambique, Jamhuuriyadda Congo, Madagascar, Mauritania, Namibia, Burkina Faso, Afrikada Dhexe, Gabon, Sierra Leone, Soomaaliya iyo Liberia. Soomaaliya waxay kaalinta 136aad uga jirtaa guud ahaan wadamada uu qiimeeyey wargeyskani oo ka kooban 138 dal, taasoo micnaheedu yahay in ay ka hooseeyaan oo keliya 2 waddan. Sida ku xusan warbixinta uu diyaariyey wargeyska Global Firepower, tirada shacabka Soomaaliya qiyaas ahaan waxaa lagu sheegay buu yiri 11,258 qof iyo 29 ruux. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay buu yiri 2,702,067 ruux, oo u dhigma 24% guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. 1,621,300 oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka, sida lagu sheegay warbixinta uu soo saaray wargeyska Global Firepower. Sanad kasta, tirada dadka ay da'doodu soo gaadho heer ay ku biiri karaan ciidamada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay yihiin 121,598 qof. Tirada ciidanka milatariga Soomaaliya ee hadda shaqeeya waxaa lagu qiyaasay buu yiri wargeysku 20,000 oo askari. Sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Firepower, ma jiro ciidan kayd ah oo uu leeyahay milatariga Soomaaliya. Waxaana sidoo kale wargeysku uu xusay in Soomaaliya aysan lahayn wax ciidan ah oo dhanka cirka ah. Sidoo kale waxaa wargeyska lagu sheegay in Soomaaliya uu haysto ciidankeeda dhulku 10,000 gawaarida gaashaaman ah. Waxaana la sheegay Soomaaliya sidoo kale inay haysato madaafiida la jiido oo gaaraya ilaa 30 madfac. Waxaa kaloo wargeysku uu xusay inay Soomaaliya haysato 10 ka mid ah qalabka lagu rakibo gantaalada. Wuxuuna sidoo kale sheegay in wargeysku Soomaaliya ay haysato 11 doomood oo sameeya kormeerka joogtada ah ee biyaha Soomaaliya. Asagoo sidoo kale wargeysku xusay Soomaaliya inaysan lahayn maraakiibta diyaaradaha qaada kuwa wax burburiya iyo maraakiibta ka yaryar kuwa wax burburiya. Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliya miisaaniyadda loo qoondeeyey howlaha gaashaandhigga ama difaaca ee dalka Soomaaliya ay tahay 62,200,000 oo dollarka Maraykanka ah.